agaasimaha guud ee wasaaradda wuqafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Ibrahim Aadan Ibrahim Nadara ayaa markii ugu horeysay kulan la yeeshay shaqaalaha wasaaradda. Kulankan oo ahaa mid isbarasho iyo isxog wareysi ayaa warbixin looga dhageystay qaar ka mid ah agaasima waaxidyada wasaaradda. Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ayaa waxa uu la hadlay shaqaalaha wasaaradda, wuxuuna kula dardaarmay in si hufan ay ugu shaqeeyaan dowladda iyo wasaaradda diinta iyo wuqafta. Qodobka labaad ee shaqada annaga inagu dhex jirtaa ee meel kale kama imaanayso, cirkan kama soo dhacayso. Dowladnimadu waa aniga, waa adiga, waa iyada, waa intaanaanu cuquusheeni caqligeeni isbiirsada. Maskaxda iyo miirka kaa maqan waxaa lahaa maskax walaalkaabuu ku jiraa. Adduunku waxaa la isku dhaafa, waa halabuurka. Dadku Ilaahay caqliga uma simin. Haddana qof walba caqligiisa Ilaahay ku qanciyey. Waxaa la yidhi markii risqiga la qaybiyey, kan faqiirka iyo kan taajirka intaba mid qanacsan ma jiro. Kan taajirkana wuu ordayaa siduu intuu haysto wax ugu dari lahaa. Kan faqiirka wax raadis buu ku jira, laakiin cuquusha markii Ilaahay uu qaybiyey qof walba caqligiisa waa ku filay. Qof aaminsan adigu dadka waad ka liidataa, dabaal baa tahay, aaminsan ma jiro. Qof walba intiis waa ku filan tahay. Marka intaad caawa gurigaada saaxatid, wax uun faker ah ka mid oo afkaar lagu horumarin karo shaqada wasaaradda, ciday khusayso inay la gaarto. Ciday khusayso inaad la gaartid ama waaxdaada qofka madaxda ka ah ama anigaba haddaad ii soo diri kartid. Taana marka waxaan ku boorinayaa shaqaalaha si guud. Insha allahu waxaan rabaa inaan wax wada qabano. Keligay wax ma qaban kari, idinkuna keligiin wax ma qaban kartiin. Niyadsan oo saafi ah oo midaysan oon cuqdad lahayn qofna lama dulmin doono. Laakiin qofka inuu wax qabta rabo, subax walba soo kalahaya oo shaqo u soo kalahaya, waxyaalo badan baan insha allahu tacaala samayn doonaa. Intaanu waa iga dardaaran. Nimayo hal arrin aan kala qaadano, qofna qof yuusan war iga keeni. Wali Faamaad, kii culimo Ilaahay ahoo awliye Ilaahay ah, dadku Ilaahay isku mid kama dhigin. Qof walba naftaada inaad hagaajisa un booska shaqada aad ka leedahay kuwad. Laakiin heblaaya saas ahayd, hebel baa sidaas ahaa. Qof aan qof u dirsadayno ma jiro, qofna yuusan qof war iga keeni. Haddana qof walbana waa u furana, waa u furnaan doonaa insha allah. Marka waxyaalaha daqiinada iyo cuqdada iyo keenay ka mid tahay, waad qurux badan tihiin, wejiyo nuuraayo ifayaan idinku arkaa. Sidaanaan rajaynayaa inaan ku wada shaqayno annagoo is-ogol oo raalli aho. Warqadeenaan cad un maanta aan wadano markaan idinka tagayno iyadoo cad aan idinkaga tago insha allah. Laakiin iga daaya idinku dhexdiina, eblaaya meesha istaagtay, hebel baa meesha okyaalo ugu jiray, kan baa meesha ka waxaynay, waxaas ma ogoli, iga dhaaf. Dadka haygu dirina annayan dad kale igu soo dirin. Wasiirka shalay muxuu lahaa lix bilood yaa nagaasimaa mooshin laga keeni, idinkuna ha iga keenina anna idinka keeni maayo. Soo war cad maaha. Intaa wixii ka soo haraa, shaqooyin culus baa noo yaalla. Wax walba shaqadeedii iyo waxay u qabsoomay oo horay iyo waxa hadda u qorshaysan iyo TOR-keeda si gaaran ugala hadli doonaa. Agaasimo waxyadadan hadda wax yar kadib isarki doona, kadib wax walba gaar baan ula kulmi doonaa. Ducaada culimada weyna hal mar baan iyaguna la fariisan doonaa. Kadib waxaan yeelan doonaa jadwal shireed oo isbuucla ah, oo billa ah, oo saddex billa ah, oo lix billa ah, oo isku xisaabin karno wixii marka aan qorshaysanay, wixii ka qabsoomay, wixii ka qabsoomi waayey, siday u qabsoomi waayeen. Laakiin dowladda wasaaradda hadda ayadaaba dowlad ahe, marka dowladda tanoo hagaagtay oo wasaarad kaloo hagaagtay unbay dowladduna ku hagaagtaa. Intaynaan un hagaajino marka iyo meesha yarta aan ku aadannahay iyo adeega ummadda aan u hayno, haddii la dhihilayaa cabasho qabay, maxkamad ma ahi, qaadim ma ahi, agaasimiina ahay. Diintiiba dadkan iyo dalkan wakiil ooga tihiin. Marka idinka muuqato yaa marka ugu horeysa ay muhiim tahay. Laakiin haddii anagu naga muuqan weyso, ummadna wax uma sheegi karno. Annagu dhexdeen haddaan isku noqono ishaysanana, ummad ma daaweyn karno. Dhakhtar jiran ummad ma daaweyn karno, isagaa daawo u baahan. Marka salaamatu sadrigana aata loogu dadaalo oo laabxaarnaanta waxyaalaha alujannaha lagu amaanay ayay ka mid tahay.
صحابي كلا والنبي كوير صلى الله عليه وسلم الباب كم حكس وقال دون إن أهل الجنة نبى كسو قال ما لنك لباس سيد بويرين إسلام نك يا كسو قال ما لنك صدحات واتي صحابي مركي دمبه ويدي عبد الله بن عباس ينهم في العيا محاتكم متيسة تيار انتاز وحير ولي جيدين عيقا دول مرد يقولون مسيحانين أنا قف قلبك وحوهايا مركا إذن كد حديننا إسعافية أنا ورنا عن سوى ضعفينو هذا إيا ورقض عصوب قف والبشاق هذا إيا كرتي هذا إيا فرفرعوني هذا حكو هرمريسو وبالله توفيق.